kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer media. Waa maalinnima isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4/2020. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna duhurnimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee dhexmaraya wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Booliska federaalka ee dalka Itoobiya oo codsaday inay ciidamada gaarka LU booliska lagu kala daro ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee dalka Itoobiya. Maayarka magaalada Maqale ee loo magacaabay intii magaaladaasi gacan ku haynteeda lagala wareegay TPLF waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay yihiin musiiba loo soo diray gobolka Tigray. Masaajidka Najaasha ee gobolka Tigray oo la ogaaday markii la bililiqaysanayay inay lagu dilay dad kor u dhaafaya 82 qof oo isugu jira culimo iyo xertii diinta ka baranaysay masaajidka. Dhinaca Soomaaliyana, magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa laga baadigoobayaa xubno Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku jiraan magaalada. Maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarro aad u xooggan oo Daacish ay soo qaaday rabtay iyo faahfaahin dheeraada. Iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ka wada hadlay doorashada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jurnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, dagaalo xooggan ayaa weli waxa ay dhex marayaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo madax sarsare oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ay maalinnimadii shalayta sheegeen in ciidamada Suudaan ay ku soo dhow yihiin in ay qabsadaan ayna qarka u saaran yihiin magaalada Gondar oo ku taalla bartamaha gobolka Axmaarada. Weerarro xooggan oo 3 toddobaad ka horay soo qaadeen ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ayaa waxa ay ku soo baxsadeen ciidamada milatariga Itoobiya, waxayna qabsadeen magaalooyin iyo deegaano badan oo ka mid a dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen gebi ahaanba gobolka Alfashaqa ee lagu muransan yahay. Madaxda sarsare ee qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada milatariga Itoobiya aysan dagaal kula jirin ciidamada Suudaan, isla markaasina Suudaan ay la dagaalamayaan oo keliya maleeshiyaadka kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Waxa ayna intaasi ku sii dareen in maleeshiyaadku aysan hortaagnaan karin wixii hadda ka dambeeya ciidamada Suudaan, oo iyagu ay sheegeen inay hadda ay aad ugu dhow yihiin magaalada Gondar oo ku taalla gobolka Axmaarada. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ayay sheegeen inay qabsadeen ciidamada milatariga ee dalka Suudaan, waxayna u direen baaqa dheer ra-iisul wasaare Abiye Axmed, isla markaasina ay ka codsadeen inuusan dhagaha ka furaysanin xaaladda qalqal ee ka jirta gobolka Axmaarada kadib markii ciidamada milatariga ee dalka Suudaan weerarro xooggan ay ku soo qaadeen deegaano badan oo gobolkaasi ka mid ah, iyaga oo ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka ee Axmaaradaba kala wareegay deegaano aad u badan. Ilaa iyo haddana waxaa lagu soo warramayaa inay socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya, kuwa Suudaan, iyo weliba kuwa Eritrea oo kaabaya ciidamada Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkani oo soo bilowday mar hore, isla markaasina dowladda Suudaan ay u aragtay in jaanis wanaagsan xilligani ay haysato ayna ku qabsato gobolka Alfashaqa ee lagu muransan yahay kadib markii ay ogaatay in Itoobiya dagaalo kale oo xooggan ay kula jirto xoogaga TPLF, ayaa riyadeedii ay u muuqataa in Suudaan ay u rumowday ayna qabsatay dhulkii muranku uu ka jiray iyo weliba dhul kale oo Itoobiya ku yaalla, isla markaasina la sheegay inay ka baacsatay ciidamada Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Axmaarada. Dhanka kale, maayarka magaalada Maqale ee marka dhow la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Eritrea ay ku jiraan gudaha gobolka Tigray. Maayarka dhowaan caasimadda Tigreega ee Maqale loo magacaabay oo lagu magacaabo Atakalite Haile Selassie ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea dagaalka waqooyi ay qayb ka ahaayeen, isla markaasina Tigreega ay soo galeen kadib markii la weeraray ciidamadii waqooyi ee dalka.
Attaquilti oo arrimahan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in marar badan shacabku ay weydiyeen sababta ciidamada Eritrea Tigreega ay ugu sugan yihiin waxa uuna bulshada u sheegay in arrintan militariga iyo cida ay khusayso ay u gudbin doonaan si loo saaro ciidamada Eritrea oo uu sheegay inay yihiin musiibo ku soo duushay gobolka Tigreey maayarka iyo ururo badan oo kale ayaa Eritrea waxa ay ku eedeynayaan in dagaalka ay qayb ka ahaayeen balse hoggaaminta xisbiga barwaaqo ayaa marar badan waxa ay beenisay in Eritrea dagaalka ay qayb ka ahayd Abiy Ahmed oo arrimahan xilli hore xukayaha qaramada midoobay uu wax ka weydiiyay ayaa isaguna beeniyay in arrintaasi uu wax ka jiro waxa uuna sheegay inaysan ciidamada Eritrea soo dhaafin xadka iyo goobaha lagu muransan yahay balse ay goosteen dhulkii lagu muransanaa siduu sheegay si kastaba ahaatee way caddahay in ay qayb ka yihiin ciidamada Eritrea dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreya waxaana si cad u sheegay dowladda Eritrea dadka Tigreega ayaana ka cabanaya ciidamadaas waxayna sheegayaan wararkii u dambeeyay in qaar ka mid ah ciidamada Eritrea oo la doonayo in laga saaro gobolka Tigreya in ay la yihiin meel ay maraan kadib markii jidgooyooyin aad u waaweyn ay u dhigeen xoogaga TPLF Attaquilti waa duqa magaalada Maqala waxa uuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay ee xisbiga barwaaqo ka tirsan isla markaasina sheega in ciidamada Eritrea dagaalka ay qayb ka yihiin dhanka kalena booliska dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada gaarka ah ee qowmiyadaha dalka Itoobiya ee loo yaqaano Liyu booliska lagu kala daro ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa booliska ee federaalka dalka Itoobiya iyaga oo sheegay in halis iyo khatar weyn ay kasoo wajahan tahay ciidamada gaarka ee qowmiyaduhu ay leeyihiin booliska dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamada gaarka ah lagu daro booliska ama militariga waxa ayna sheegeen in qaab dhismeedkoodu uu halis ku yahay xasiloonida dalka waxa ayna sheegeen in ciidamada gaarka ah ee Soomaalida ee Liyu booliska iyo kuwa federaalka ay isdagaaleen xilligii xukuumadii hore halka ciidanka gaarka ee Tigreega uu dagaal culus la galay militariga dalka Itoobiya garwadeenka geedi socodka xidhiidhka dadweynaha ee booliska dalka Itoobiya Ato Jeylaniya ayaa waxa uu ku baaqay in si cusub ciidamada gaarka ah ee dalka tababar loogu xareeyo isla markaasina si cusub loo dhiso qaab dhismeedkooda iyada oo laga saarayo fikradihii hore ee ku jiray intaasi kadibna qorshe kale loo sameeyo oo lagu daro ciidamada militariga ama kuwa booliska amaba la kala qaybiyo siduu sheegay warbixintani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaal la dhex maray ciidamada gaarka ah ee deegaanada Soomaalida iyo canfarta ay ka dhashay khasaare xooggan sidaas darteed waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxa ay sheegeen booliska Itoobiya in laga baaqsan doono oo isku dhacyada qoomiyadaha iyo ciidamada gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya isku laynaya laga nasan doono sidaasi darteed dowladda Abiy Ahmed ayaa waxa ay u gudbiyeen in qorshe laga qaato ciidamada Liyu booliska ee deegaanada dalka qoomiyadda Axmarada oo markii hore in ciidamada gaarka la tirtiro uu ololayn jirtay ayaa waxa ay bilowday inay ku qancaan kadib markii ay arkeen ciidamadoodii Liyu booliska guulihii ballaadhnaa ee ay ka gaadheen dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigreya dhanka kalena masaajidka qadiimiga ee Najaash ee ku yaalla gobolka Tigreega ayaa waxa la xaqiijiyey in xilligii la bililiqaysanayay lana duqaynayay lagu laayay in ka badan 82 qof oo isugu jira culimo iyo sidoo kale xeer diinta ku baranaysay masaajidka 82 qof ayaa lagu dilay duqayntii lagu burburiyey masaajidka taariikhiga ah ee Al Najaash ee magaalada Wakuro ee deegaanka Tigreega ku yaalla 82 qof oo ahaa culimo iyo xertii wax ka baran jirtay masaajid ayaa ku dhintay duqeyntii maalmo hore ciidamada militariga Itoobiya ay ka geysteen sida la sheegay dadkan qaar ayaa waxaa la sheegay inay laayeen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamo iyo dad shacab oo ka socday qoomiyadda Axmarada si bareeda oo ula kaca ayaa loo duqeeyey beydka Ilaahay ayay sheegeen culimo u dhalatay dalka Itoobiya iyo ila madax bannaan oo baaritaan ku sameeyey masaajidka la burburiyey dhanka kalena magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa laga baadigoobayaa xubno la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ciidamada booliska dowladda Soomaaliya gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle howlgalkani oo ahaa ku qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay gebi ahaanba magaalada Jowhar
ciidamada ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinka iyo xaafadaha iyaga oo gaaf wareegaya, isla markaasina wadada baadhitaana la xiriira amniga ka samaynaya. Waxayna ciidamadu qaban hayeen qof kasta oo ay arkaan, waxa ayna baadhayeen tin iyo cilib iyaga oo fiirinaya ama ka dayaya qofku inuu wato waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysay howlgalkaasi. Ayaa sheegay inay baadi goobayaan xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo falal amni darra ka wada magaalada Jawhar. Waxayna sheegeen inay hayaan xoga ay ku howlgalayaan oo sheegaya inay xubna Al-Shabaab magaalada ay soo galeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya magaalada. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Jawhar oo kamid ah magaalooyinka loo asteeyay doorashooyinka ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Degegalena maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarra ay ribtay kooxda Daacish inay ka fuliso meelo kamid a deegaanada Puntland. Saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ay labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta maamulkaasi ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Qoraalka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarra ay damacsanaayeen in kooxda Daacish ay ka fuliso deegaanada Calmiskata, Timirshe, Turmasaale, Il Camayra iyo Lugunle oo ay sheegeen in dhammaantood ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in Daacish ay cabsi gelin joogta ku hayso dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi, balse ciidamadu ay dadkaasi soo dhaweeyeen dadka deegaanka ee reer guuraaga aaggaasi oo ay Daacish cabsi iyo culays ku hayaan. Ayaa waxa ay uga mahad celiyeen ciidamada BFS ta ee Puntland howlgallada Daacish ka dhanka ah ee ay ka bilowday deegaanadaasi, isla markaasina ay sheegeen inay uga hortageen weerarra iyo qaraxyo ay soo maleeyeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi waxa ay ku dareen in degalyahanada kooxda Daacish ay isku uruursanayeen deegaanka ay ciidamadu howlgalka ka sameeyeen, balse ay fashiliyeen weerarra ay damacsanaayeen kadib markii macluumaad ay ka heleen dadka deegaanka oo sheegay in goobahaasi ay isku uruursanayso Daacish. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa weli waxa ay ku xoogan yihiin dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyaga oo kasoo abaabulo weerarra ka dhaca deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaran ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaran. Madaxweyne Farmaajo iyo Laftagaran ayaa waxa ay yeesheen wada hadalla gaar ah oo saacada badan qaatay, kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashada sanadka 2021-ka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu kala hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed sidii si degdega loogu qaban qaabin lahaa doorashada aqalka sare si loo dhaqangeliyo jadwalkii dhowaanta ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay doorashooyinka dalka. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay kulamadani ku soo biiri doono madaxweynaha Galmudug oo maanta kusoo jeeda magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Koonfur Galbeed ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay noqoto maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada aqalka sare si loo dadajiyo doorashada oo uu weli muran ka taagan yahay. Si kastaba ahaatee, arrimahani ayaa waxa ay kusoo hadayaan iyada oo weli halkiisi uu yahay khilaafkii ka taagnaa doorashada oo ay walaac xooggan ka muujinayaan midowga musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha dalka sanadka 2021-ka. Wararkeenni duhurnimo oo aad kala socoteen Dooya Dheer Media intaas ayay nagaga dhan yihiin, waxaana ballan inoo ah haddii Allah awoodda leh uu ogolaado wararkeenna kale ee xiga midka kana. Dhanka kale, maayarka magaalada Maqala ee marka dhow la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Eritrea ay ku jiraan gudaha gobolka Tigray. Maayarka dhowaan caasimada Tigreega ee Maqala loo magacaabay oo lagu magacaabo Atakaliti Haile Selassie ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea dagaalka waqooyi ay qayb ka ahaayeen, isla markaasina Tigreega ay soo galeen kadib markii la weeraray ciidamadii waqooyi ee dalka.
ata kelti oo arrimahani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in marar badan shacabku ay weydiiyeen sababta ciidamada Eritrea Tigrayga ay ugu sugan yihiin, waxa uuna bulshada u sheegay in arrintani militariga iyo cidda ay khusayso ay u gudbin doonaan si loo saaro ciidamada Eritrea oo uu sheegay inay yihiin musiibo ku soo duushay gobolka Tigray. Maayarka iyo ururo badan oo kale ayaa Eritrea waxa ay ku eedeynayaan in dagaalka ay qayb ka ahaayeen, balse hoggaaminta xisbiga Barwaaqo ayaa marar badan waxa ay beenisay in Eritrea dagaalka ay qayb ka ahayd. Abiya Axmed oo arrimahani xilli hore xogayaha qaramada midoobay uu wax ka weydiiyey ayaa isaguna beeniyey in arrintaasi uu wax ka jiro, waxa uuna sheegay inaysan ciidamada Eritrea soo dhaafin xadka iyo goobaha lagu muransan yahay, balse ay goosteen dhulkii lagu muransanaa siduu sheegay. Si kastaba haatee, way caddahay in ay qayb ka yihiin ciidamada Eritrea dagaaladii ka dhacay gobolka Tigray, waxaana si cad u sheegay dowladda Eritrea. Dadka Tigrayga ayaana ka cabanaya ciidamadaas, waxayna sheegayaan wararkii u dambeeyey in qaar ka mid a ciidamada Eritrea oo la doonayo in laga saaro gobolka Tigray in ay la'yihiin meel ay maraan kadib markii jidgooyooyin aad u waaweyn ay u dhigeen xoogaga TPLF. Atakiliti waa duqa magaalada Maqala, waxa uuna noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee xisbiga Barwaaqo ka tirsan, isla markaasina sheega in ciidamada Eritrea dagaalka ay qayb ka yihiin.